hada iyo war dheer baan ku geeniciidi jarareedii qoraxayda caanka ayaad casarkii laafyoone siti bay caweysinka dad gobi heesa ku curine dawa iyo casuum waxaad ku tagi carasa liiba hada iyo war dheer baan ku geeniciidi jarareedii qoraxayda caanka ayaad casarkii laafyoone siti bay caweysinka dad gobi heesa ku curine dawa iyo casuum waxaad ku tagi carasa liiba yahay qalbiga yeelatee cugatay laabtayro izi iyo kalgacal iyo intaan caashaq ugu sooro sidii curad ugaastalay ayaan kaaga bixin cuuday calafaygu kaasim qof kale ii cuntami waaye yahay qalbiga yeelatee cugatay laabtayro izi iyo kalgacal iyo intaan caashaq ugu sooro sidii curad ugaastalay ayaan kaaga bixin cuuday calafaygu kaasim qof kale ii cuntami waaye bana ciyaar kugu tumi meel cagaar badani nogo baa cirkooday baa laxsan imiladeediye afdheer baa cidoo tarartay fiidcaana kugu siine erar iyo caruur waxaad ku dhali faafan canabiy bana ciyaar kugu tumi meel cagaar badani nogo baa cirkooday baa laxsan imiladeediye afdheer baa cidoo tarartay fiidcaana kugu siine erar iyo caruur waxaad ku dhali faafan canabiy yahay qalbiga yeelatee cugatay laabtayro izi iyo kalgacal iyo intaan caashaq ugu sooro sidii curad ugaastalay ayaan kaaga bixin cuuday calafaygu kaasim qof kale ii cuntami waaye yahay qalbiga yeelatee cugatay laabtayro izi iyo kalgacal iyo intaan caashaq ugu sooro sidii curad ugaastalay ayaan kaaga bixin cuuday calafaygu kaasim qof kale ii cuntami waaye yahay qalbiga yeelatee cugatay laabtayro izi iyo kalgacal iyo intaan caashaq ugu sooro sidii curad ugaastalay ayaan kaaga bixin cuuday
على فايق وكاسم وفكر.